بسم الله الرحمن الرحيم كل ونكسن نبدأ وديال كسر دوادا وركا عالندون حسن الشيخ محمود او اللينكا صوفا كتاي اي دردها اسلامكا او حريرك اجر دردها صوماليا امر كيو قوات كاي او لغو سورغي وزيردها صوماليا حمساء وحكوجر يوسنجرين وزيركا بحدالكا حدابا محيطا عبسيدا سووجا دي حسن الشيخ محمود اي حمساء عبد باري ينو فرماجو عرنتا سيخلوق ليهانا حق اه اجن ادلا وداغ دونا جنرال بيحي او شاعيي دعادو ارقا قحله والشباب اي كولاك عين داد مساكينا قدو بداس ايان ففاهي دونا دي لغه لأي بوين واستقالي توانك بيش سبتمبر لبدو كل بي لباتنك انا غلق ابغاتا داود يالفافين تاوركان يديك كوشير غرين ايا ساحب دين يا براها بلشدا وادنكم اسانتهاي هديال ارتياد نقرابتاي قابتو كومنتيغا اي هوسي واقاق isku soo laabashay wadaagsan oo xiiso leh Soomaaliya oo guldarada ugu weyneed tan iyo burburkii ka dib soo wajahday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilinta cisho waayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay aaska boqorada Ingiriiska oo todobaadkii hore baqtisay ayaa cisho waayay ilinka soo fakatay boqorro madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal ku sugnaa halkaasii ayaa adula yaabay falka argagaxa leh oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay ما دام امد حوينو جاي تد بقول كيبا بقول مسلمين كامير دا قرسون حوكتا سودي سيسي ايا وحالا عركي حسن شيخ محمود وحوس ايجي كدبنا اندها قامها مرين ايا وحالا مرقودا لعركي حسن شيخ محمود ويلنك دادان ايسو حسن شيخ محمود وكجري سفكا مدحدا افريكا ودامادا اسلامكا اي لغا عسومي اسكا بغرد انجريسكا ايا مرقودا انده قبتين اصغو ايلنت عشوهي oo ciidamada markaas joogana ee Xasan Sheekh Maxamuud loo soo cararay antiish soo ilinta u cishto fajac iyo wal mar qura fajac iyo wal wal ayuu ku noqotay wadamada Islaamka gaar ahaan madaxda halkaas joogtay Islaamka waxaan Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas safahan u dhawaay mid kamida madaxda ka socota dalalka Islaamka ku yiri maxaa dhiba oo jira maxay tahay ilinta ka soo fakatay isku diin ma tihiin boqorada Ingiriiska Xasan waxa jiray la wadaag balse ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in sababta ilinta uga soo fukatay tahay inuu aad ugu xun yahay inay baqtiso boqorada Ingiriiska Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda caalamka u tagay duugitaanka Queen Elizabeth II ayaa wali wax sharaxaada ka bixin sababta madaxweynuhu aaska u tagay dadka baraha bulshada ka faa'iideynaya muuqaalada iyo sawirada aad loo faafiyay ayaa ka faaloonaya murugada iyo tiirayada gaarka ay ka muuqata hoggaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud kadib aaska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laaban doona magaalada New York halkaas uu uga qayb galayo munaasabada shirka loo dhan yahay ee qaramada midoobay aaska ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxay buugga tacsida warbaahinta dawladda ayaa sidoo kale waxay si kooban u tabisay ka qaybgalka Xasan Sheekh Maxamuud ee duugitaanka boqorada Ingiriiska madax badan oo ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale ka mid ah madaxda caalamka ee ku sugan magaalada London kana qayb galay aaska boqorada Ingiriiska ee baqtisay hoggaamiyasha dalalka barwaaqada sooranka ayaa sidoo kale ka mid ah tobanaan madaxda dowladaha caalamka ka socda oo ka soo muuqday aaska ammaanka magaalada London ayaana aad loo adkeeyay waxana ugu dambeyn soo idlaatay aaska qaran ee todobaadkan loo sameeyay boqorada Ingiriiska waa hagaag daawadayaal wararkeena kale waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xog loo ogaaday wuxuu sheegay inuu soo saaray amro culus oo ku wajahan wasiirada xukuumadda ka tirsan akhbaaraad kooban oo aan helnay ayaa sheegaysa inuu amar dulliga Xamse Cabdi Barre golaha wasiiradiisa isagoo Xamse Cabdi Barre faray wasiirada inaysan iska bixin isagoo aan ka fasaqaadin asaga ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysa arrintaasi hase yeeshee wasiirada doonaya inay dibadda u safraan ayaa hadda kadib warqad fasaxa u qoran doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shaqaalaha dowladda oo kaliya ayaa kolkiila amarkan uu saarnay inay fasax ka qaataan xarumaha ka shaqeeyaan kolka ay dhoofayaan ilaa wadada hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in la ogaaday in wasiirada qaar xilliyada ay baxayaan ee hore u sii wataan wafdi u raacaya waddanka u socdaan balse taasi maanta ka dambeysa dalka kama dhaceyso
waxaana go'aan aad ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waagaaga dowladiyaal wadankeena kale waxaa ka mid ah General Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xog la yaab leh ka bixiyay fal ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii dagaalamayaal badan looga dilay dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay madaxa ka jireen meydadka 3 ruux oo lagu dilay deegaanka Abuuri, isagoo dadkaas ku sheegay inay ahaayeen horjoogyaal muhiim u ah kooxda Abuuri. Waxaa ka dhacay qisa cajiib ah oo u baahan in ummadda loo bandhigo. Meydadka Al-Shabaab ee deegaankaas ugu carreen waxaa jiray 3 nin oo madaxa ka goosteen. Waa arrin cajiib ah, nin madaxa ka goonaya ninkii garabkiisa ka dagaalamayay si walba loo dilo, laakiin si aan tuumayo waa kuwa iyaga horjoogyaal u ahaa, ayuu yiri General Biixi. Generaalka ayaa sheegay in kooxda ugu tala gashay inaan la qaban ama la aqoonsan. Midadka 3 qof uu sheegay inay xil sare ka hayeen kooxda Al-Shabaab wuxuuse wax la yaab leh ku tilmaamay in kooxda ku dhiirtay in meydadkaasi qoorta ay ka jiraan. Waxay ku tala galeen inaan xubnahaasi la aqoonsan oo aan geeridooda la ogaan, laakiin waxaa mucjisa nin garabkaada ka dagaalamayay markii la dilo inaad madaxa ka jarto, ayuu hadalkiisii raaciyay General Biixi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u jawaabaya afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa dhinaca kale tilmaamay inaysan kala joojin doonin weerarada safka ballaaran ee kooxda lagu qaadayo, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Biixi. Guud ahaan dhowdiyaal halkaas ku soo gabagabeeyna wararka calan doon. Nabadgelyo.